السلام عليكم صحابتي جروبي رسمي كمان تواي سنين واي بنانك سوى ببحسن ألابتا وحوا هول هدين كوري نمهرا لوغ بحا عمل مركواكا إن شاء الله وحي قدم بنانك إيالا قدها نونيتوسا قدها ولي لقوة إيد منتاشكا كولي واكا قرية أنك بحوية قرية أن أصعد حتى فريز مهايستي لكن لكن ويسو سعدان إيكا نسخشي أو دق دقاي نسخشي أو دق ربا قل كان هاسو هجاجي ما شاء الله فإذا أبو هذا وحان أنك شقي حاجيك حاجيك ما شاء الله على طن أن أسالو بتقويا ويلكا سرير تان كولي وكنا داهي وفرتي سرير تجبرتي واسوق هذا يا وحاني تصابنانك على أبت تالو قريان ولي بو هجاجي سا أدمايا مسخوش نسيد وكالة داش كنا وصخ واي ترترو وا أدما مكاس فاكنا على أبت أو قري عن ديكتي قداش شيسا واي إيكو حيدين لوضي إيمانينا ويش مرحفقنا لي قري عن ديكويا gurigan degoy kan waa furiye da kunyin an alaabtay da qaar inta soo dhigtay fura iska haystaan labadii duurnima ni keenayna dhahan marka waa ka gurigan degoyo waxaan soo binaa marka iska fafadhinayna waxaan aha haween sani roogi iska leerinay banaanka keensana ala أصحاب الألعاب تان وح سرير لدهو مقادوي وح أرماجل لدهو مقادوي فأكنا يروى إيماني قشن لأرورني قشن بسم الله قولي من كان ترتر هدنا سيدان ليبر أو قد قايو وإذن تسا قولي دي فريس ولي مهاي إن شاء الله أصحاب تواكنا دافت يا الله وضع ودالني سيكال موكسيسي ما شاء الله أصحاب ميلاس عار عارض بن أساس صحاق أنا ما أبود إن ميلاس بن حاق واقع ماشى إن ندي في سيد ومركي الله المركى جوري سيد حدا نواقع والسون ندي فيه خاص كل وحاول نقل من بحير واي واقع shaqada cabona waakna waxba guur marka ka guureysid waa inaad kaliin ka dhigtaa guri kale marka guureysno inaad kaliin ka dhigtaa ma sha Allah ani la iso ooyo ani waxaan ii dhiman inaan hore aan jeer ka dubaneenay ilaan gurigaas cunto ma ku sii karsan karno duhurkiya guurona inaan inta dhaqo labada alaab dhaqo baaldigay ku rito kii talaajada iska dhaqo qalaas kordhan waa u soo nadiifine maasha allah anigana ii soo ducee waajibkii aan ka baxe ya terbiyaalkan inaan hadda iska sii bilbilo waaye barbarahaas ujeedin sidee ku soo baxdin waa arki doontiin shaqada ugu weyn xaajiga qabti gaalada waxay dhaheen waxaan imaaneynaa labadii duhurnimo labadii duhurnimo faaji faaji le uu imaahayaan ma aho waakaas keligee ma uu guuri karin boolla ilaa kheyrasi aniga intaana isugoyso waakna waajibkii ka baxaan talaajada waa damiyey alaabka bixis la ii dhiman laakiin intaan geeyaha waa alaab idin ka bixiyo furuba ma haysti intaan geeyaha ha iskiga sii jirto maasha allah waaka ani intaana isugoyso hidaashkinaan titiro maasha allah sidaan ka dhignayna waa arki doontiin intoo liibar ah wixii aan wiilka ugu talagalnay bas aan ku dhaafeyna
halkan kartoon anaka iska leh afashiyadan anaka iska leh een kan anaka iska leh qaadanayna xarqaanka sanaka iska leh marka wallahi yaabo qashinka ma yara allah no fududay asxaabtan musqushiya haquna illa arcaarada kore illa ii hoos waa ka hay nadaafad soo duceeya mushiinka agtiisa kulli xawaay shalay soo dhala ahaan soo dega soo dhalay inaa laga taga waaye maasha allah kaloriina ku sii shishibay intaa oo si cadaanayo an kole wasakh ma buku dhaafi jirin laakiin waa xawaay waa laga jeki maama oho naksaasoo gaara hooshiya wadanaa faizin waatanaa maasha allah asxaabta gurigii waa kanaa een qol yarahaasa u dhimanayay on afashka gashanaayo bismillaah hadda furihii soo qaadanay waa kana ma sha Allah tabaarakallah hadda alaabta xulugta tiray taalo ma sha Allah qolka waa iska roon yahay oo aad inuu u yiri u maleenay waa laba qol la iska dhe guriga u dhimanayay waa kan kanna waa u jeedin yes yeah kala khol yaraha la geeyay kulli kulli wahla dhaafama waal rarale daash wax ma dhigeen talaajadi waa tana way dhaqan tahay guriga kalan degi rabo waaye ha asxaabta dhulka mutuleel waa alwaaxii igu furfuray ma aha inta tv ga saarana wala abdal aagi hata way ku yaalan daaha ku xiri lahayd daaha kala la ii keenay asxaabta guduudka inta ku dhijinaya fadhigan aad dhaxyaalo asxaabta waa kana qolkayga jiifka oo cusubay wali malaf firaashin daaha oo la ii keenay guriga soo nadiifi kana soo bus u yah daah la ii keenay intu way ku yar tahay ninka saxulbeedka waxaan dhahay dhabal iiga dhig daah madow la ii keenay dhabal iiga dhigaan dhahay dhabalkaasa la iigu yeelaa sida oo qolka jiifka daah madow oo iigu yaalaada insha allah waa kana sariirtana waa tan armaajadana waa tii jiid meeso waa jiidin guri qeyr qaban laha ka dhigo tii kala janka waa kasoo tegay haakana alaabtaan marka waa kana qolkeygii horyaa weynaa laakiin laba qol waa kan insha allah sariirta markaa googlo daaha xero wax walba okay ka dhigo aan is arkeyna armaajada xataa waa ugu imid keedi kale waxaan ii sheegayaa naas horta kelmadda ee la dhaho faanka ma taqaano alaabtaas oo aniga aan lahay wiilka ilatrayga ugu soo tegay alaabtan aan hadda ku soo degay igaarka talyaaniga guuray ayaa lahay yaa naas gurigeeda waa ka alaabaan dhigtay inaan nii dhaho taas ma iga sugaysiin insha allah anigana kan oo kasii babaashaala guroog rasmiga gurigeena guri aakhir allah ka dhigo guroog rasmiga markaa guuraya saddex qol yaanaas markaasay idin dhihi doontaa waxaa anaa soo gatay laakiin hadda alaabtan waa ku imid markaan arkay inay kan alaab taalo kaas anigana wiilkan ugu soo tegay saasuu ogaada armaajadana waa tan teedu waa kana wiilkii lahaaya guriga soo degooyo maasha allah marka waa u nadiifinay ninkaas xag fadhiin waa ninka guriga lahaay saanan ka dhigi gurigii waa u jeediin miiskan fadhigan kuli asaa u dhaafa maasha allah waa kana asxaabtaasaa u nuuriyay asigana mushiinkiisoo keensanayaa anigana mushiinkayga keensanaa waa isku dhamaatay maasha allah asxaabteedu waa ka tegay qolkan bay bay aa dhahaa k
كان كلا كحكسن إنه هجا جسكيسة ويلك ألابتيس وكان صدي مع السلامة أنا كوا كتقني قريقان باي باي سانا كتقني قطر مكتقنا أصحابت ما أنورين إنه قريقيس بس يقدن مشين كحرحروين أنا كنا كصابحني كان كلا إسل أركينا إن شاء الله ألابتيس وحاصلون